بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا وناكسن داوديل halkani waa stuudiyaha telefishinka Sab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamij gaar ah oo ku eegi doono doorashooyinka Soomaaliland dimuqraadiyadda taariikhda wadamada caalamka ee doorashada siiba wadanka Mareykanka iyo sidoo kale hanaankii uu socday ololaha doorashada waxaana barnaamijka igu martay oo ila falanqeyn doona Professor Saciid Xaaji Cabdi Caamir ugu horeyn soo dhaw baan ku leeyahay السلام عليكم ورحمة الله خضر يبهذا تلفزيون كساب سودوي إن هدينا دولة الوحير إذا كتب بحيو سعيد حاج عبد عمر وحى وكمدي هاي أقوياء هذا الرئيس سومالان سيدو كلنا ومعلمين تام بروفيسور هذا صوص على أرضي بدنا دلك سومالان سيدو كلنا وحى وكمدي هاي سياسيين تدلك مركز وحى ويدين لها سومالان لحية لواتن سنة ضد يجرتوا وحى كهنا قاضي ديمقراطية عرضك وضمن العالم كيسوين وجو أمانة يندلك سومالان سيديبو كوبيلامي kana waran bal dimuqraadiyadda Soomaaliland asaaskeedii iyo midhadhalkeeda maanta بسم الله والله سوماليلاند dimuqraadiyadeedu waa wax maanta sidaad sheegtay adduunka oo dhan amaanayo oo institutionska caalamka iyo hay'adaha caalamka oo dhan amaanayaan waa dimuqraadiyad isugu jirta tii reer galbeedka iyo tii qabiiliga ahayd ee culture-ka ee dhaqanka ahayd sidii dawladeedaba loogu soo dhisay hoosta dhaqanka looga soo dhisay xamaasadu ama reer raacday ama cid waxa la oran karaa ama xaafad baa codaysay xaafadu reer u bay noqonaysaa dawladda reer galbeedka laftigoodu magaalooyinka reerun bay kala degan yihiin dhinaca Irishka degan dhinaca Yuhuudda degan dhinaca waxa degan Greega Jarmalka sabab bay hadana wacdeen qolo walba xildhibaankooda ay soo saartaa wax ay wax taa lafteeda ku jira qabiilku ma jiro in naxliga iyo waxyaabaha kale oo laga ilaaliyo mooy laakiin dimuqraadigu beel fiican bay maraysaa Afrika oo dhan kama dhacdo ilaa iyo markii SNM talaha Soomaaliland dad iyagu qasab isku xukumi kara maaha SNM markii lahaayeen laba garab bay lahaayeen garab ciidamada ah iyo garab siyaasadda ah marka siyaasadda muddada ka dhamaataba waa la bedeli jiray oo intaas oo jeer bashir lagu qabtay markii Itoobiya laga soo halgamayay sidii halka lagu soo galay Burca deetana lagu doorto lagu bedelay magacii laba sano loogu oday SNM madaxweyne isku bedelay halkuu ahaa gudoomiyihii halganka Maxamed Axmed Cali ka bacdi boorama ayaa cigaal lagu soo dhisay halka cigaalna wuxuu diyaariyay inuu dastuurkiisa wixii salxo baarlamaanka sameeyo oo isaga cagaha dalka u taagay iyadoo markii hore chaos iyo waxbarashada badan iska yara dhaceen intii baahidii iyo qoladii SNMtu iska yara hortimiday haddana oo Maxamed Axmed Cali dagaalo la kulmay badan cigaal laftiisa markii dambe dagaalaha ku dhacay oo markii qolooyinkii reer Soomaaliland qabiil isku bedelayeen qolo xamad doonayay iyo qolo Soomaaliland inay sii jirto doonayay un bay saystay reer ismay haynin taas baa dabeeto ayna doorashooyinkii cigaal uu dhintay riyaalaha halkii ka sii waday doorashooyinkii uu qabtay isagii doorashadii si fiican buu u wareejiyay fiiraayo waa kan isagu yiri anmaba ordayo Afrika laguma hayo wax noocaas ah Afrika oo dhan lagu hayn marka wax lagu farxo muddo 22 cisho hadda aynu soo dhaafno maalintii Jimcaha inaga kayd ayaa komishanka doorashooyinka Soomaaliland waxay jireen 22 cisho in saddexda xisbi qaran kulmiye wadan iyo wixii ay ololahooda ku soo bandhigaan guud ahaan dalka Soomaaliland gobolada iyo degmooyinkiisa markaynu bal si guud uga hadlayno campaign-kaasi amba ololahaasi sidee buu adiga kula muuqday والله كمان هذا قرصن بها very colorful أو beautiful أو ضدك حماسة iyo rabitaan in magaranaysa qolo walba xilliba xisbiga ay taageerayso ay u soo baxdo sida loo kala leexiyay qolaba ay maalin u soo baxaysina aad iyo aad u fiicnayd hada dhaqaalaha hadii la dhaqaale badan oo malaayiin doolar ay dalka soo galay baabuur intaas oo kun oo guri wada kireysto xafiis laga dhigay basaskii baabuuradii dhalinyaradii waa shaqo ka heshay ilaa imika waa ka shaqeynaya marka waxa weeye campaign aad u fiican buu ahaa qolooyin saddexda musharaxna aad bay isku ilaalinayeen laakiin waxa iska yara jiray rag badan oo xogaa yaroo naxliyo loo baahnay ku hadlayay laakiin dhaqankeena way iska leenahay markay saxaafaduna way nagu cusubto oday kastaaba wuxuu doona iska yara oranaya laakiin waa laga gudbay mar markay dhamaato taasina halkaas ku hadhayo dhaqankeenu waxaynu nahay dad kala dambeeyo caawa si kasto oo hadal kasto dhaca Cabdi Waraab haduu yiraahdo go'aanka u dambeeyay Cabdi Waraab baale haduu halka ka baxay dhado Faysal iyo Muusa halka ka baxay Cabdi Raxmaan halka ka baxay inta badi hadlaysa ma jirto marka dad odayaduna u taliyaan baynu nahay dimuqraadiyaduna aaminsan marka wax lagu farxo marka laga eegayo campaign-kii ama ololihii doorashada ee maalintii Jimcihiina soo dhaafay gabagaboobay waxa inta badan masraxyada siyaasadda ama fagaarayaasha khayriyada ee magaalooyinka Soomaaliland guud ahaanteed bal lagu arkayay ka qayb qaadashada dhanka cuqaasha iyo odayaasha dhaqanka muxuu saameyn ku leeyahay maadaama wajiyadii hore ama doorashooyinkii hore Soomaaliland soo maray ay ku yareed odayaasha noocaas oo kala maxaa isbedelay sanadkan yimid maxaad se isleedahay bal arrinka markaan salaadiinta ka hadlayno way muhiim inaan dadka u iftiimino
waa runta salaadiintii iyo cuqaashii waxa yar moodaa inay ku dhex milmeen waxa weeye daaha dabadiisa ninka sudaankii xaq buu u leeyahay inuu dee degmadiisa intuu tago inagu dee xusbigaasaa malaha dee deegaankeena horu marinaya xusbigaha loo codayo meelaha behind the curtain daaha dabadiisa uu ka odhan karaa laakiin in masraxa ula soo joogsto ninka musharaxa oo isagu dee ilaa madax ninka sudaankii hadduu cir helana sudaanuun buu ahaanaya oo uu la kulmi doonaa hadduu muuse helana uu la kulmi doonaa hadduu faysalana uu la kulmaya inuu isagu markaa mid toos ay halkaa uga dhex muuqdaa uma wanaagsan ereyga naxliyana inay waliba qaar ka soo yar baxdayna looma baahna oo inay islaaliyaana u fiicneed marka waynu se barananaa marba marka ka dambeysa ayaynu kasii fiicnaan doonaa insha allah qaladaadkaas uus kari jirin balbardhig aynu ku samayno dhanka qabyaalada oo kale ayaa iyadana la dareemayay muddooyinkii ugu dambeysay ololaha ereyada xanafta leh amaba waxyaabaha inta badan soo noqnoqonayay waxaad yar moodaa oo dadka aqoon-yahanka ay aada ugu hadalhayaan in qabyaaladu ay aada ugu korodhay doorashadan doorashooyinkii horena 20 sano muddo gaadhaysa baad Somaliland ku sugnayd inkastoo dadka laftooda hadda wadamada qurbaha waliba reer galbeedka aad ka timid oo iyaga laftooda aynu bal doorashooyinkoodii waxooda ka wareysan doono laakiin bal intii aad Somaliland ku jirtay dhowr doorashaad ka qayb gashay maxaad is leedahay dhanka qabyaalada way kicisay walaa horta xamaasadu way yara jirtay markii hore waliba waxaan aanu oran karaa malaha beeshan dhexe in baaba waalidaba wada markii hore daahir yaala ku jiro baasha codka waa la hoos baa loo dhigay oo daahirna uu xishoonayay isna waa laga xishoonayay hadda laakiin qodii habartun baa isku soo baxday waxa yar moodaa in aanay waxba ula kala harin laakiin hadana halka ma dhaafto waliga ma intaayna waan iska lahayn waxaan arkay runtii saddex musharaxba man wanaagsan oo muddo kale oo qalmo way xilkee haddaan doono aan runta ka sheegay mujaahid weyn oo markuu dalka yimid si weyn loo soo dhaweeyay oo aan u han weynayn oo in mare oo aqoon badan dabadana wax ku soo bartay oo intii dambe oo dhan dalka ka maqnaa oo markuu halka yimid SNMT oo dhan soo dhaweysay de waxay inuu dalka la shaan qaado ama mujaahidiintiisa kale korneylada u tago ama Cabdiraxmaan Ciro ama Faysal ku doono u tagay de wadankiisii buu ahaa oo inuu qurbaha de joogo waxba uga fiicnaa halkan de dib u dhiskeedii iyo hawshan lagu jiray lafteedu wali caruur wax la barayay inuu nahay inuu ka qayb qaatay laakiin unfortunately intuu noqday buu facebookada soo dhigay naxliyo dagaaladii ka hadlayay iyo wixii laga soo gudbiyay oo dagaalada muusow cukusow nimaan hargeysa dee dalkan waa la isku yarwada waa la isku wada jiray laakiin haddana markii halkii bay ku dhamaatay isna taa inuu maanta ka hadla ma ahayn waxaa kaloo ka mid ah odayada iyaguna qaladka sameeyey buuba oo xamar ka yimid oo inuu yidhaha xamar sidii axmed ismaaciil samatar yidhaahdo war xamar waxbay nooma yeelaan laga filayay oo dawladda soo fadhiso sida cawil iyo waran cadi ag fadhiyo madaxda oday weyn oo 80 jir weey maanta halka fadhiyo dee la taliyo tii timaadaba u noqdo inuu hadduu axmed ismaaciil samatar oo kale ammaanay muuse inuu dee isaguna muusta dagaalkii uu nin xun haayo waxa ay yiraahdeen dagaalka ay waxa laga soo tagay maanta waa laga fiicnaa isagoo inankiisa adeerka waxa baa xildhibaano maanta afayeenka weyn ugu sareeyay xisbiga wadani ah marka inuu daada wax garto oo isagoo oday qaran noqdo oo halka reerka uga soo jeedo xagga dambe fadhiisto oo dadka halka kala taliyay marka shakhsiyaad aynkaas ay yara bilaabay markii dambe Cabdiraxmaan warqad baa la hoos dhigay oo kelmadahan ka soo baxay aroontii luqadii Cabdiraxmaan ma ahayn niman xaafada waqooyiga hargeysa ka soo jeeda oo iyaga laftigoodu aan dagaal uun ku jira ayaa isaga laftiisa la oran karaa way hoos dhigeen marka afkii Cabdiraxmaan ma ahayn laakiin guud ahaan salaadiintii iyo uqaashii qabyaaladu way muuqatay laakiin haddana mar haddii kaambay ku dhamaaday dadkeenu halkaasi ku degayaan salaadii uqaa waa la wada hadlay culimadii adnaa hadashay cid kasta hadashay marka waxa weeye way soo kacday laakiin waxaad yara moodaa beeshan dhexeba malaha wax soo war malaha beelaha kale baasha inuu dayn nabad oo inagu hadaynu qorigu waalidu bilaabayno malaha daahir riyaalo iyo beesha galbeedka ama beelaha bariga aynu u dhiibno baasha hadii waalidu noocan noqon laakiin way iska dagaysaa waynu baranayna Mareykanka waa la istookin jiray oo meel xun bay soo martay oo dumarka looma ogoleen boqosla kor waa la leynayay nimanka nimka xuquuqda dumarka sanka inaga marmarinaya boqosla kor uma ogoleen dumarkooda waa loogu taaglaa ninku markuu xisbiga Republicanka u codeeyay ka dimuqraadiga haduu halka ka toogan jiray dawladda halka maynaan gaadhin inagu waynu ka sareynaa waynu ka fiicanahay marka waa processkii waynu wali ku jirnaa waynu baranayna waddanka Mareykanka oo kale dhowr waxa soo maray madaxweynayaal aad u tiro badan oo xilliyo kala duwan iyo duruufo kala duwan iyo siyaabo kala duwan soo maamulay waxaana inta badan la sheegaa in dadka ugu badan ee madaxweynaha amaba hoggaanka ka noqday ay ku lug lahaayeen taariikhdii halganka amaba militariga amaba aqoontooda ay tahay dhanka ciidamada Somaliland saddex musharax baa ka tartamaya Faysal Cali Waraabo oo xisbiga u cid u taagan Muuse Biixi Cabdi oo u taagan xisbiga muxaafidka ee kulmiye iyo Cabdiraxmaan Ciro saddexda ninba waxa ay ku kala jiraan kaalmo kala duwan aynu soo qaadano Muuse Biixi Cabdi oo inta badan la yiraahdo waa nin isagu taariikhdii halgankii iyo ciidamada militariga iyo arrimaha noocaas ah isagu kaalin ku loo aqooniyan isagu la soo falgalay bal aynu isbarbardhigno taariikhda Mareykanka kaalinta ay ku lahaayeen ciidamada iyo dadka bartay ciidamada militariga iyo ta Somaliland warunta Mareykanka dawladda ninkii ugu horeeyay madaxweynaha ka noqday in ciidamo ahaa sidii SNMT jabhadii Ingiriiska iska horeysay General Washington buu ahaa ninkan caasimada lagu magac daray
madaxweynayaashooduna markaad eegto waxaa soo maray ilaa imika 44 madaxweyne ayay marayaan 44ka 32 ka mid ah ayaaba generaal ay korneelaan ninka korneelka ama janankii hadduu ordo nin kastoo la ordo ka heli jiray ciidamaduna adduunka dee wax lagu faano ayay haayeen oo ilaa imikana ay yihiin dowladda ingiriiska haddaad eegto ninka loogu jeclaa wuxuu ahaa Churchill ciidamuu soo maray dalka Faransiiska waxaa loogu jeclaa General de Gaulle oo madaxweynaha ay ku dhaartaan ingiriiskuna Churchill buu ku dhaartaa ruushka maanta Putin baa haysto oo dhaqaalahoodii baabiye soo kabay marka dee ninka ciidankii leadershipka wuxuu kumaanku dad ayuu hogaamiyaa aniga laftiga dee ciidan soo maray oo booliiskii Soomaaliya ahaa marka ciidanamadooda waa hawl adag oo tababar iyo hogaaminba lagu barto cilmiye kala jaadan imika ciidamadeena ka yimid Ethiopia communication kay soo barteen engineering kay soo barteen wax boqolaal wax oo kala jaay soo barteen ciidanku marka the leadership kuna waa wax qofka ku jira laftiisa oo haduu ninku Sheekh Dirir baa soo ka soo qaaday Sheekh Dirir isagoo Hargeysa waxba hayn buu intuu quraankii idaacadeeda Hargeysa oo iska liidatay intuu tagay tafsiiri jiray waxba ku jira inuu wax sharxad doonaya nin badan oo quraankii taqaano isagoo ku egtahayna uu jiraa marka qofku inuu damcan iyo waxaan ilaa ardaynimada qofka ku soo jirtaa marka waxa weey ciidamada Mareykanku dhamaantood John F Kennedy Reagan baa ahaa General Eisenhower baa ilma Bush baa labada Bush oo dagaalkii labaad xitaa diyaarad laga soo rido badda ku dhacay oo laga Bush weynaa marka halka ciidamadu ilaa hadda adduunyada iyaga u taliyay boqor kasta adduunkiina waa ciidan reer boqorkana imika waxa nool labada inan ee Charles dhalay gabadhii Diana loo dhashay Charles baa nool aabihi baa nool boqorada qaba waa laba inan aabahood iyo awoogood waa ku qasab qoyska reer boqor inuu ku askari noqdo because wuxuu ku baraya discipline adkaysi dulqaad iyo leadership Somaliland waxaad moodaa inaanay fahansaneyn oo inta badan Somaliland waxaa madaxweyne ka noqday haatan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo isaga laftiisu kaalin ku leh waqtigii halgankii inkastoo aqoontiisu ahayd culumta dhanka dhaqaalaha iyo arrimaha noocaas oo jaamacadda waddanka Ingiriiska wax ka bartay Muuse Bixi Cabdi waa ninkii labaad ama hogaamiye labaad ee sharaxa xisbiga talada haya Somaliland ay kulmiyeen ereyada inta badan saxaafadda ama loo mariyana waxa in ama Somaliland ku cusub tahay cid halgankii iyo askarinimada noocaas iyagu la falgashay aqoontoodii leh maxaad isleedahay way ku tanaadi kartaa Somaliland hadiiba ay timaado in nin hogaamiye noocaas oo kala iyo isbarbardhigii kale Mareykanka markaad eegto walahi saddex musharaxba waa saddex ninkii kastoo Ilaahay qorin uu heli doonaa laakiin bini aadamku kala karti badan yahay laba walaala oo mataana aba kala karti badnaada Muuse waxaynu ognahay marka telefishinada ka dhageystay dadkii yaqiinay intii ka maqlay ilaa markuu ardayga ahaa miiska laga taliyay mar walba jeclaa inuu fadhiisto korneyladii SNM qaarna askarimadoodu bay ku ekaayeen oo inta wax kala jirkiisa kuma jiraan oo damac maamul isagu laakiin mar walba inuu miiska hore fadhiisto ayuu doonayay intaan koognahay shirkii balgobolay isaga ka German cigaal markii loo dhiibay shirkii nabadeyntii Booramo ku jiray cigaal markii loo dhigay cigaalo maalmo la isqabsaday salaadiintii oo tog dheeriye ka timid iyo hafada Axmed Dagax guri galay oo la madaafiic iyo baan la dhacay dadkan laynaya cigaal buu xitaa oo cid kastaba ka dambeysay uu farta sida ugu ruuxay waxweeynin kelmadiisu wuxuu lahaa cigaalo marka cid walba la isoo marka dawladda yaro xaafadda Hargeysa waqooyiga Hargeysa baa doonaysa inay soo hadho marka xaqiiqadan uu taabsiinayay dimuqraadiyad baynu ogolnahay ka ogolaan mayna cuqaasha iyo salaadiinta burco ka timiday in lagu noqdo heer dhaqameedkii laakiin distoor baynu qorno diirasha la gali laakiin rasaasta laga ogolaan maayo salaadiinta dhageyso oo u ogolo xodkooda qancina ayuu lahaa oo dictatornimada George buu ku lahaa cigaalo Siiraayo waqti saasoo kale isku qabsayna xusbiga British talkan isku qabsay waakii aan baan telefishin ka daawanay isagoo hormo sawirkaygu xaaraan noqday kaaguna xalaal noqday isagoo kule marka waxa weey nin kelmadiisa leh waxa weey weyn ugu cusubtay laakiin propaganda marka Maxamed Bixi oo soo karo dalka ku cusub oo aragto leeyahay jawaab jaahil ma askari uma baahni warda Mareykanka uu ka yimid Maxamed Bixi waxa soo maamulay waa wada askari Nabiga Maxamed Alayhi Salaatu Wasalaam baa hogaamiye ahaa ciidan 30 kun oo ciidan buu badar gelinayay dagaaladii Islaamka General buu darajadiisu noqonaysa hadii Nabiga la qiimeeyo Umar bin Khattab iyo Khalid bin Walid iyo Saad Diba Ayyubi waxaan aan general ahayn baa adduunka ciidan u baabarka soo gaarsiiyay dhaqankeeni miyigeeni marka la eegto reer waxa iyo ceel iyo gal waxa lagu kala dambeeyay hogaamiye reer kasta lahaa oo qaayid baa la oran jiray marka waxa weey ciidanku adduunka way ka soo qayb qaateen wayahay inta markaynu kaga nimaadno bal taariikhdii halganka iyo sidoo kale bal taariikhda wadanka caalamka waliba wadanka Mareykanka oo kale taariikhda ay hogaamiyaashu ku lug lahaayeen dhanka ciidanimada iyo askarinimada maxaa la oran karaa markaad u eegayso isbarbardhigeen ku sameeyno dhalinyaradu door intee leeg bay ku leeyihiin ka qayb qaadashada arrimaha doorashada ee Soomaaliland
walaal kuley dhalinyaradu laba nooc dhalinyarada jaamacadaha iyo adduunka waxay ka soo bilaabmatay inamada jaamacadaha active-kii marka dambena siyaasad bay ku tameeyeen markaad madaxda Mareykanka iyo taariikhdooda eegto nin waliba markuu ardayga active ha ururka ardayda sameeyay xaafadda uu degan yahay activity ka sameeyay ee bulshada ee qaaran ururin wax ka shaqeeya nin siyaasadda marka dambe ku tameeya dadka qaarna waa qofta iska aamusan aqoontiisa uu ku eeg PhD kasta dad qaato oonad translate garaynayn action leader anadu translate garayn halkaas ma la fadhiyaysa marka waxa weeye dhalinyaradu way aad bay active yihiin jaamacaduhu anigu intaan casharada dhigay waxaan ku yiraahdaa qabyaaladda ka ilaaliya nin walba active noqo ku dooro de wixii aad adigu aaminsan tahay aday ku xaqtay laakiin qabyaalad iyo ku hadlina marka aad u fiican caruur yar far badan oo laakiin de la goynayo oo ay odayada iyo hadalkooda dhageysanayo hadda kadib de kale way iska ilaalin doonaa marba marka dambeysana waxbaynu sii baran doonaa way iska jireen oo la xamaasadeeyay oo de YouTube-yada iyo waxa laakiin wax de idaacadaha saxaafadda caadiga ma sii deyso marka laakiin waa active waxbay soo baranayaan caruurta ururo fara badan oo bulshada jira oo Soomaaliya kamid ah iyo ururo qaybo badan oo branch Soomaaliya baa jira marka insha Allah kuwaas leaders mustaqbalka noqon doona 13 November maalin isniina ku beegan Soomaaliland waxa lagu dareeri doonaa guud ahaanba doorasho madaxtooyo waxaana soo dooran doontaa hogaamiyaha 5 sano ee soo socda bal markaynu ka eegno dhinacaas oo kale ee isnidhaahno Soomaaliland waxa inta badan wuxuu tabiyaa oo ka qayb qaata warbaahinta maxalliga marka laga yimaado warbaahin caalami ah maxaad isleedahay warbaahinta caalamiga ah way ka bari taari kartaa Soomaaliland wallahi warbaahintu aad iyo aad bay wax ku qortaa iyo institutions waaweyn oo institution kan adduunka ugu weyn oo la yiraahdo IRI International Republican Institute ayaa wax aad u quruxsan naga qoray imikadana uu la socdo daqiiqad ilaa reer inay ku kala jiraan iyo ururada dhalinyarada iyo ururada dumarka ayaan ka caawinay bay yiraahdeen si aanay qabiil ugu codeyn lahaayeen qadiyad wax qabad marka adduunku aad buu inoo socdaa waa lagu farxay idaacado badan oo Mareykanka iyo Europe website-yada ka wada eegaya adduunku aad buu inoo daagaya waana lagu faraxsan yahay waxa weeye waa light ama iftiin yar oo ka soo baxay cadceed yar oo ka soo baxday bariga Afrika waa arkaysan Djibouti way nagu xigtaa Ethiopia nagu xigtaa Kenya nagu xigtaa maana wata xusbi qurba soo baxay oo codeystay Tanzania Uganda 30 sano ay haystaan meeshan waxa weeye sanad ama laba inuu yar ka kordhistay mooyee akharka waa lagu soo joojinayaa uu qabanaya doorashada uu ku qasbay inuu qabto marka taasa maaha waa la qabtay doorashada waa inuu madaxweynuhu ogolaadaa oo wareejiya daahir riyaal sidoo wareejiyay siiraan anu u cararin oo uga dagay labada taariikh legacy-gooda ayay galaysaa qolada soo socotana de saas uma insha Allah ka fili doona way markaynu haddaba ka eegayno ugu dambeyn inagoo barnaamijka gunaanadkiisii taagan maxaad isleedahay ugu dambeyn waa ay noqon kartaa in Somaliland ay bulshada caalamka ay gaarsiiso fariin iibowa markan dhinaca kale ka eegnana kaalin inteleg baad isleedahay wadamada caalamka ama international community Somaliland ayay gacan ku leeyihiin ay qaybkii doorashooyinka Somaliland Somaliland horta markii hore soo garanaya doorashadu waa joogay saxaarada ka samaysteen tan imika halkan sanadooda plastic iyo kharashka ay nageliyeen diiwaangelinteeni looxaan baynu samaysanay doorashadii markii in cigaal joogay la sameeyay markii dambe waxa qabtay riyaal qabta hawsha si dhamaystiray tii doorka lagu qabtay cigaal noolaa markii dambe saxaarada laftigoodii waa oo culus baa gobolada laga geeyay gawaadhi waaweyn lagu raray waynaga erinaba gaalada bariga cigaal eriyay way noo soo noqdeen tababarre bixiyaan xusbiyada way siiyaan hay'ado fara badan oo caalamkii adduunka warbay inoo jira warkeena dawladda dalka Sweden xildhibaano fara badan oo dalka Sweden ayaaba aad Soomaaliland u qaabilsan waxba sameeyeen koox bay sameeyeen ninka la yiraahdo Michael Thurston ayaa isaguna aad u shaqeeya markaa wasaaradda arrimaha dibadda inay aad u shaqeyso oo ay caalamka wax ka iibiso lagu qasbo at least in referendum naga qaado markan ay Soomaaliland leedahay waanu ka soo goosanay waxba kama goosanay waxa laba institution isku tagay oo si volunteer isugu tago deetana ka soo noqday laba ka bariyaday isku tagaan Ingiriisku waa ka EU ka baxaya wax weey wax iska caadi weey laakiin in at least referendum lagu qanciyo sida qorada kale ka go'aasana ana day yiraahdaan dadkii in badan baaban doonayeen in laga goodo waa la qasbaya referendum si pressure loogu saari lahaa dawladaha Ingiriiska iyo Mareykanka iyo ay noogu qaban lahaayeen oo aynu horumarkeena u gaaro marka in pressure aad looga shaqeeyo arrimaha dibadda oo madaxweynaha yimaada inaanu ku mashquulin inuu barito guurta 5 sano u kordhiyo ama golaha wakiilada 5 sano kale u kordhiyo silaayo mar alla markii loo kordhiyay wixii uu daahir ku cambaareen jiray mar alla markii ba sameeyay right away guurtidii buu kordhiyay kiiba uu kordhiyay annagu ku guuray oo kale isba daahir buu ku soo guuray marka Muuse ama Cabdiraxmaan Erer ama Faysal kii yimaadaan hadduu yiraahdo annagu ku guuraya de marka institution building ma jirno halkii cigaal gaarsiin institution building lama sameeyo dawladda silaayo institution infrastructure way waxbay ka qabatay laakiin institutionski ma ay dhishin habayraad cidda baarlamaankii xisbiyada kala haaba baabo maanta wax xisbi alaali xisbi yahay xisbiga u cid ayay ahayd inuu haysto maanta gudoomiyaha baarlamaanka oo hadduu Cabdiraxmaan ka dagay nin kale u ciido ku xigay xisbiga u cid laba xisbi qaybsaday kulmiye waxa qaybsaday iyo u cid inuu nin u cid soo fadhiisabay laakiin institutionkii waa la baabiyay
marka saddex odayba de anagu hawlo badan baan wada galno midkoodna maanta anagu kaasaa u eexan maaya markaan halkan joogno kii soo baxaba waa la shaqayn doonaa waa taageerinaya dadkuna waa wada taageeri doonaa laakiin inuu ka bilaabo inuu institutionskii dimuqraadiyaddii ciyaal soo bilaabay halkii laga sii wado oo aan guurtida u kordhi la odhan guurtidii la isweydiiyo madda baynu ku dooranaa waxaan idhahnaa ugu yaraan 60 jir baa u yaraanaya ama 50 jir baa u yaraanaya ma aqoon ha yeeshaan baan idhahnaa tacliin iyo odaynimo ha isku wataan ma ha la magacaabo in idhaa ma ha la soo doorto in idhaa waa in halkan laga dhaqaaqa oo aanu kolba ka yimaadaa mar laba ku fadhiisto dee wuuna aanu ku mashquulin dhaqaalo urus iyo hawlo kale markaa way aad baad u mahadsan tahay kaasi waxa uu ahaa professor Saciid Xaaji Cabdi Camir oo barnaamijkan isagu aanu xog waraysi ku lahayn dimuqraadiyadda doorashooyinka kaalinta halgankii iyo wadamada caalamku ay ku lahaayeen hogaamiyaashu ayaynu barnaamijka isku barbardhignay aad baad mahadsan tahay intaynu dawdal barnaamijkan madaxiga dhammaantiin baan ku kulmi doonaa waan igu Khadar Ciise oo barnaamijka idiin soo saaray sidoo kale farsamada iyo kamarada uu inoo joogay Maxamed Muulid dhammaantayo bahda Sab TV waxaan iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh